عشان أتوضح بالفرحة. مدن يا لي مر وين حل دمان يا لي سنت ريال أول ريال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن إذن كجا ما أرتي مال عنيا فرصة قالجة هو أديو دقيسن إنسان تلاس وجدين تام مش رح نمدي ده. وحن قدونا ده إيو حل دمان ده يا سنت ردا. أنا سو قدبين يا سلان إيو حمبليا ده. أيو وسو قلسيان كراسة برلمان جمهور الصومالية. وحن إذن رجينا إن إلهي تلذي إنه وافجيو إن دعنيه هو قدوتان أمانة إلهي وإذن كوسو إيبي شعبك الصوماليات أو سبالكا. وحامانت إنك قرمي ستاريخ يمرقاتي كتهي يكيهين إلهي شعبك الصوماليات وآذ مسير كود السياسية المتشان هي وليبا عندها عالمك وإذن كوسو جيدة فيلن يانا سيدة آد قرنكينا وقبت بارسان هادانتا وكسيد عيو مركا أيتما دو وقت أذك وإي جران هوبانت الآنت إيو عبسيد حوغن أو كوكا دامن هلست لغاقا ببركوية مادة ومدد دولة نمدو ده أي واحد جرتان كقرن مدة تلك وده بدبارية حل كسن مدة أي ليهين حل دبانة ديسة إيو سنة ريسة أدارتي حل دبانة ده إيو سنة ريسة قرن كأي كوال لغا سوغا يو قوان قادشة ده له حالة إن حلنت حلاشة أي كودسان ودنية ده سومال نمدة يسلا نمدة وان حل دبانة ده سنة ريسة أن حسوسين يا إن عد كين أو يهي أفتيت دوينة أو أي كوك أو كوك آمن إنسان مصيرك أو مدة إيه جو كترجمة يا أن درينك أي قبان ربيتانك دات كودة دل كودة يدين تودة أو أي كو حق جنيان كبد بعدين تا هل استمان تسوق فوس أرتاي ترتان كودة رون تي تبغل يرجد أمبي منا ملاهن مركا قرن كين أو قالو قبر مقدية أو أي ألتا هاي سيد لوكسو صار لهاي أن تركنولد كيا magacaygu waa Saciid Ciise Maxamuud waxaan laba jeer oo hore aan kasoo qayb galay tartanka doorashada madaxweynaha waxaan dalka gudahiisa iyo dibadiisa aan ku soo qaatay cilmiga sayniska iyo cilmiga hoggaaminta siyaasadda waxaan waa aragnimo kasoo kororsaday qorsheynta iyo istaraatiijiyada lagu hagaajiyo hoggaaminta dalka horumarinta dimuqraadiyadda dalka iyo wanaajinta maamulka dalka waxaan dalka gudahiisa kasoo qayb galay ololaha dadweynaha lagu barayay qorista afka Soomaaliya 2014 iyo tirakoobkii dadweynaha ee 2015 oo labadaba aan ku galay qasax dheer iyo u furow ee gobolka Bay waxaan 2017-dii aan kasoo qayb galay dagaalka lagu xoreynayay Soomaalida Galbeed waxaan 2018-dii aan ka noqday jaamacadda umada Soomaaliyeed baro wax ka dhiga kulliyadda kimikada waxaan siyaasad ahaan aan aaminsanahay aragtida ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda bulshada social democracy iyo siyaasadda dhexdhexaadnimada political neutrality waxaan hayaa qorshooyin siyaasadeed oo fulinta waxqabadka balanqaadyadooda aan aad ugu kalsoonahay meelmarintooda inay Soomaaliya ku gaarto inay noqoto dal ismaamulkeed oo madax banaan oo ay hesho hoggaamin wanaagsan deganaansho siyaasadeed xasilin amni adeegyo dadweyne qorshooyin istaraatiijiyadeed oo lagu hagayo siyaasadaha arrimaha gudaha iyo kuwa diblomaasiyadda arrimaha dibadda iyo nabad ku wada noolashaha ay dadweynuhu ku wadaagaan barwaaqo soo dhaqaale waxaan ku kalsoonahay inaan way aragnimadeeda iyo aqoonteeda aan si wanaagsan oo wadaneed dacada aan ugu adeegayo wadashada xilka madaxweynaha Soomaaliya hadii aan ku guuleysto doorashada madaxweynaha xusida halgamayaasha Soomaaliya asal ahaan waxay ahayd wadan qabiil ku dastuur u yahay oo ay dadku lahaayeen beelo ku taloobay wadaaga afka diinta dhaqanka iyo isirka Soomaalinimada waxaan u mahadcelinayaa aasaasyaashii Soomaalinimada oo ahaa awoowayaasha ay ku abtirsadaan Soomaalidu oo soo difaacay qarniyaal badan dhulka badaha wabiyada iyo khayraalka dabiiciga oo ay maanta leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan aqoonsanahay in Islaamku uu yahay diinta dalkeenna iyo aqoonsiga Soomaalida waxaan u mahadcelinayaa culimada diinka Soomaaliyeed oo naf iyo waqtiba u soo huray in Soomaaliya ay noqoto dal muslim ah waxaan u mahadcelinayaa intii u soo halgantay in Soomaaliya ay noqoto jamhuuriyad leh hal madaxweyne hal dowlad hal calan hal dastuur hal dal hal diin hal dad iyo hal caasimad oo noqota xarunta dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaan qirayaa in mudaharaadku uu yahay xaq iyo xurriyad halganimo oo yeelkooda uu yahay in shacabku ay sameeyaan iska caabin nabadeed oo looga soo horjeedo awoodda diidan xuquuqaha iyo xorriyadaha dadka dalka iyo diinta waxaan mahadcelin u hayaa halgamayaashii wadaniinta Soomaaliyeed oo naftooda iyo maalkooda u soo huray mudaharaadyadii ay dhiigga badan ku daateen oo dalka lagu soo xoreynayay laguna mideynayay wadajirka ummadda Soomaaliyeed waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo soo hoggaamiyay dalkeena oo dhibaatooyin aad u badan kala soo maray ka keenista meel aad u fog oo aad u dhib badan waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo xilalkooda ku wareejiyay sida nabad ahayn
oo lahayd habmaamuska dimuqraadiyadeed. Waxaan si tiraaya leh aan u xusayaa taariikhda madow oo ay leedahay Soomaalidu oo sida cadaalad darrada ahayd loogu gaboodfaliyay qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan bulshooyinka dhexdooda loogu duusiyay xuquuqdooda, kuwaas oo lasoo haybsoocayay qarniyo badan. Waxaan si murugo leh aan uga raalli gelinayaa in cunsurnimada loo geystay dadweynaha Soomaaliyeed oo aan mudnayn in meelkadhac loogu geysto haybtooda ay isir ahaan uga soo jeedaan abtirsiga beelahooda gaarka ah. Wadaniyadda Soomaaliya, intii aan ilaalin lahayn dastuurka ku dhisan heshiiska bulshada ayaa waxaan taas beddelkeeda jeclaysanay karaameynta heshiis ku dhisan kalitalisnimo. Intii aan xoojin lahayn midnimada wadajirkeenna ayaa waxaan xoojinay isqhilaafsanaan abuuray nacabtooyo si xun u kala firdhiyay shacabkeenna hawaalaha. Intii aan ciidankeenna militariga halista dagaalyahanimadiisa aan ugu adeegsan lahayn la dagaalanka waxyeelaynta xagjiriinta oo dagaal arxan darro ah kula jira shacabka rayidka ah iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayaa waxaan taas beddelkeeda isusnay inaan awood kalitalisnimo aan ugu adeegsano ciidankeenna wadaniyiinta ah ee ku labisan calanka Soomaalida sida inay yihiin ciidan maleeshiyada ama ah booliiska shacabka rayidka ah lagu caburiyo ama lagu waxyeelayo mucaaradka. Intii aan ka faa'iidaysan lahayn horumarka kobaca dhaqaale ee ka jira qaliishka oo aan daris xigeenka nahay oo ay ku bahoobeen wadamada hodanka ku ah batroolka ayaa waxaan maslaxad moonay qabwani dhalanteeda oo horseeday abuurista cadatooyo beddeshay xiriirka saaxiibtinimo ee nagala dhexaysay wadamadaas oo ku dhisnay walaaltinimada carbeed iyo midda islaamnimada. Intii aan la dagaalam lahayn musuqmaasuqa naafeeyay horumar la'aanta dowladnimadeenna dowladnimada dalkeenna ayaa waxaan hoggaanka sare ee dowladda aan u dooranay siyaasiyiin kalitalisi ah oo awoodda siyaasadeed u adeegsanaya sidii ay u tagrifin lahaayeen hantida qaranka iyo awoodda dowladda oo ay ku fushadayaan siyaasadaha u khaaska ah. Intii aan la dagaalami lahayn waxyeelada dadweynaha uga imaanaysa xukunka loogu hogaaminayo kalitalisnimada ayaa waxaan si cadutooyo leh aan ula dagaalanay madaxda siyaasiyiinta mucaaradka madaxa bannaan oo qaar ka mid ah ay soo hogaamiyeen dalka kana soo gudbiyeen waqti aad u adag. Intii ay ahayd in la raaco xeerka dimuqraadiyadda oo ah in loo hogaansamo xukunka go'aanka inta tirada badan taladooda ayaa waxaa timid in la raaco xukunka go'aanka inta tirada yar ee dadka ku xukumaya maangaab, macangeg iyo aqoongaab oo awoodda dalka ku soo koobay gacmo koox yar oo ah xagjirin kalitalisan. Intii ay ahayd inaan cambaarayno fashilka aan wax uga qabo weynay burburka dhaqaale ee dalka ku dhacay ayaa waxaan taas beddelkeeda aan isku mashquulnay isku indhasar caadinta mashruuc deyn cafina oo ahaa madadaalada dadweyne oo waqti dhumis ahay. Mudanayaalay marwooyin, waxyaabahaan aaminsanahay iyo waxyaabahaan diidanahay waxaad kala soo dhex bixi kartaan qorshooyin fara badan oo ku dhex duwan fikradaha aan aaminsanahay. Waxaan rumaysanahay in Soomaaliya ay yeelato dowlad dhexe oo xoogan oo sharci ahaan iyo ciidan ahaan si xoogan isugu haysa midnimada wadajirka dadkeeda iyo dalkeeda iyo inay yeelato dowlad goboleedyo ismaamulkooda u madax bannaan. Waxaan rumaysanahay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad ay tahay inay yeelato hannaanka madaxweynaha oo ay shacabku si toos u soo doortaan madaxweynaha. Waxaan rumaysanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha dalka oo iskale awoodda ugu sarreysa qarnimada dalka. Waxaan rumaysanahay in xilalka madaxweynaha, xildhibaanada iyo senatarada lagu xadido laba jeer oo kaliya inay u tartamaan doorashada haynta hal xil. Waxaan rumaysanahay in xildhibaanada iyo senatarada aysan qaban karin xil ka baxsan waajibaadka shaqada baarlamaanka oo aysan ku dhex milmin shaqooyinka laanta fulinta iyo garsoorka. Waxaan rumaysanahay in fikradaha ay ku dhisan tahay dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliyeed macna ahaan iyo qasad ahaan iyo mabda ahaan ay tahay ballanqaad dastuuriya oo shacabkeeda ay ugu dammaan qaadayso dhowrista xuquuqahooda iyo xorriyadahooda. Waxaan aaminsanahay in madaxda haysata xukunka awoodda dowladda ay dulqaad u yeeshaan eedeymaha xilqaadkooda loogu soo jeedinayo, taas beddelkeedana ay siyaasiyiinta mucaaradka madax bannaan ay iyaguna dhankooda ka muujiyaan geesinimada ay ku dhaliilayaan talaxumada, maamul xumada iyo hoggaan xumada ee madaxda dowladda ku maamulayaan dalka. Waxaan aaminsanahay in hogaamiyaha wanaagsan uu yahay mid iska leh akhlaaq wanaagsan iyo damiir wadani daacada iyo inuu dadkiisa u keeno xaqsoor bulsho oo xuquuq sama leh oo si cadaalada ay dadku ugu wadaagaan daryeelka adeegyada dadweynaha oo ay dowladdu bixiso iyo khayraadka dalka iyo inuu dalka ku hogaamiyo qorshooyin siyaasadeed oo lagu hagayo istaraatiijiyooyin waxqabad oo lagu horumarinayo hogaaminta arrimaha gudaha iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda.
waxaan aaminsanahay in dhaarta ay maraan shaqaalaha rayidka ah ciidamada iyo siyaasiyiinta ka shaqaysa dowladda inay noqoto mid ay si daacada ugu adeegaan wanaagga guud ee maslaxadda qaranka iyo inay ka fogaadaan inay xilalkooda ugu adeegaan maslaxadda gaarka ah ee madaxda haysata xukunka dalka. Waxaan aaminsanahay in dib u hagaajin lagu sameeyo wanaajinta hoggaaminta siyaasadaha diblomaasiyadda arrimaha dibadda si ay Soomaaliya u hesho saaxiibo cusub oo dhab ah oo isku hallayn karto waqtiga adag, ayna ka heli karto iskaashi dhaqaale oo ah amaah, maalgelin, helista cilmiga cusub iyo farsamooyinka tiknoolojiyada casriga ah. Waxaan aaminsanahay in la abuuro ururo ura dhaqaaqa arrimaha bulshada oo dalka u horseeda sidii shacabkeena loogu samayn lahay isbeddel bulsho oo curiya bulsho dimuqraadiya oo leh xaqsoor xuquuqda sinaanta bulshada. Waxaan aaminsanahay in waayeelka halgamayaasha howlgabka ah, qoysaska saboolka ah iyo dadka naafada ah oo qaba baahiyada gaarka ah inay helaan xuquuqda daryeelka caafimaadka iyo mushaar lacageed oo daboola baahiyahooda nololeed. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya laga dhaqangeliyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo u dhacda si furan oo xor ah, xaq ah, xalaalna ah. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay yeelato hannaanka daryeelka caafimaadka dadweynaha oo ay dadweynuhu ku helaan caymisada caafimaadka dadweynaha. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay sitaan oo haystaan hubka fudud si ay ugu difaacdaan xuquuqooda iyo xorriyahooda uu sharcigu u ogol yahay, iyagoo haysada hubka u maraya habraac ay ku helayaan shati sharciya iyo aqoonsi kadib marka la hubiyo dambi la'aantooda iyo caafimaad qabka maskaxdooda. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad ay wada leeyihiin shacabkeedu oo aysan ahayn dal ay milkiyadiisu iska leeyihiin madaxda dowladda. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya aysan marna noqon waddan dowladdiisu tahay mid maqaarsaara oo madaxbanaanideeda iyo ismaamulkeeda jamhuuriyadeed ay noqoto mid hoos timaada kontroolka dal kale oo ay Ameeriis ku shaqayso. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si xor oo madax bannaan ay u soo doortaan madaxda dowladnimada ku maamulaysa heer degaan iyo heer qaran. Waxaan aaminsanahay in dadku ay si xor u hadli karaan, si xor ay fikirkooda u cabiri karaan, si xor ay ficilahaan u muuji karaan dareenkooda ku dhisan rabitaanka iyo kalsoonida, iyo inay si xor u soo gudbin karaan cabashooyinka ay ku eedeynayaan maamul xumada iyo hoggaan xumada madaxdooda. Waxaan aaminsanahay in haweenka, dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay ay yihiin kayd maskaxeed kaalin weyn ka qaadan kara horumarinta maamul wanaagga dalka. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay dagaal la gasho sharta aafaysay horumar la'aanteeda qarnimada dowladeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin qabyaalada, musuqmaasuqa, kaljalasnimada, xagjirnimada, cadaalad darrada, saboolnimada, maandooriyaha, ku tirsanaanta tugsiga kaalmada sheeye, maamul xumada, hoggaan xumada, madaxbanaani la'aanta ismaamulka dowladda iyo faragelinta sheeye iyo federaalnimada qabyaaladaysan. Waxaan aaminsanahay in dalka dib loogu soo curiyo caymisadii howlgabka iyo kuwa shaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in si aad ah loo kordhiyo deeqaha waxbarashada dibadda iyo amaah lacageed in la siiyo ardayda wax ka baranaysa jaamacadaha ku yaala waddan gudihiisa. Waxaan aaminsanahay in ardayda dhigata dhammaan dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah ay helaan quraac iyo qado lacag la'aana, taas oo looga hortegayo in waxbarashada ardaydu aysan wax raacda ku yeelan saboolnimada qoysaskooda. Waxaan aaminsanahay in ardayda laga joojiyo imtixaanada sida guud oo dhexe looga qaadayo, kuwaas oo walwal iyo walaac ku abuura caafimaad qabka maskaxda ardayda, waxaana kuwaas lagu bedelayaa imtixaanada ay macallimiintu ku qiimeynayaan natiijada waxbarashada ardayga oo ay ku galaan fasalada dhexdooda sandugsyada walba. Waxaan aaminsanahay in dib loo soo dhaabaco lacagta Soomaaliyeed oo ahaa asaanta qaranka, ahna aalad dhaqaale oo aan looga maarmaynin wax ku kala iibsiga gudaha suuqyada dalka. Waxaan aaminsanahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid ka yihiin dhismooyinka wadooyinka, buundooyinka, biyo-xireennada, garoomada diyaaradaha, dekedaha, garoomaha ciyaaraha, dugsiyada, jaamacadaha, isbitaalada, xarumaha ciidanka, xarumaha hay-adaha dowladda, iyo farsamaynta doonyaha, maraakiibta, gaadiidka iyo gudaha dadweynaha. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato istaraatiijiyada dhuleed oo ay ku curinayso ganacsi baaxad weyn oo ay ku hesho hodantiimo dhaqaale, waxayna taas u suurtogelinaysaa in dalkeenna xeebihiisa dheer ay ka curtaan dekedo waaweyn oo xarumo caalamiya u noqda ganacsiga maraakiibta adduunka, taas oo Soomaaliya ay maaratay macnaha ku noqonayso iftiinka rajada Afrika. Ugu dambeystii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo jeediyey waxqabadkayga lix qorshood ayaan ku soo jeediyey. Lixda qorshood waxaa waaye, waa midda koowaad waa hagaajinta wanaajinta hoggaanka maamulka, tan labaad waxaa waaye horumarinta adeegyada daryeelka, tan saddexaad waxaa waaye horumarinta kobaca dhaqaalaha dalka, tan afraad waxaa waaye horumarinta xaqsoorka hannaanka soorka dalka, tan shanaadna waxaa waaye amniga iyo difaaca qaranka dayactirkooda,
tan uu dambaysay waxa waaye hagaajinta hogaaminta diblomaasiyada arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inaad igu gacan siisaan inaad maarata macnaha igarida Soomaaliya. Waxaan idin rajaynayaa ugu dambeyntii, aan idin rajaynayaa in codkiina ammaanada ah aad ku samata bixisaan dalkiina oo aad dadkiina u horseedaan mustaqbal iftiimiya oo rajo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.